maxkamda degmada hargaysa ayaa waxa ay muddo sannad iyo lix bilooda maanta ku xukuntay abwaan cabdiraxmaan abees oo ka mid a bahda halabuurka ee somalilan sida ay eheellada abwaanka qaar ka midii u xaqiijiyeen telefishanka m m maalinimadii shalay ayuunbay ahayd markii magaalada hargeysa abwaanka lagu xidhay inkastaoo bilaysku ay sheegeen in eedda abwaan abees loo haysta ay tahay mid waalidka abwaanku uu ka soo dacwooday in kastooo markii dambe xataa waalidiinta abwaanku ay eeddaasi ku kala qaybsameen haddana afar iyo labaatan saacadood gudahood ayaa maxkamadda hargaysa maanta ku xukuntay abwaanka garyaqaan xuseen shabeel oo ka mid a garyaqaanada somalilan islamarkaasina ka hadlay xadhigga abwaanka ayaa waxa uu sheegay in haddii sida booliisku ay sheegayeen ay ku caddaan lahayd amaba ay ku caddaato eedda ay bilaysku sheegeen inay abwaanka u haystaan in xukunkiisu aanu ka bateen muddo lix bilooda waxa uu calaamto su-aal geliyey halka ay ka timi sannadka dheeraadka sidoo kale xisbiga mucaridkaahe waddani ayaa isaguna ka hadlay xadhiggani xamse khayre oo xoogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaridkaahe waddani waxa uu waraac ka muujiyey xadhigga iyo xukunka ku dhacay abwan abees waxa uu xoogayuhu sheegay in waxa loo haysto abwan abees aanay ahayn arrin la xidhiidha ehladiisa balse xukunkani ku dhacay inuu yahay xukun siyaasadeed waa sida uu hadalka u dhige waxaa xusin mudan in abwaanka maalinnimadii jimcaha habeennimadii ay soo gelaysay sabtidu in magaalada hargeysa uu ku qabtay madal weyn oo uu ku soo bandhigayey buug uu qoray oo lagu magacaabo mayal isla markaasina uu ku qoray dhacdooyin farabadan oo xabsiyada dalka ku soo maray iyo sidoo kale hadalla dhex maray isaga madaxweyne biixi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda sida uu sheegay haddana ilaai hadda lama ogaa xadhiggan iyo xukunkani deg degaaba in ay la xidhiidhaan buuggaasi marka laga tago aabbaha dhalay abwaanka oo isagu sheegay in isagu u xidhan yahay wixii wararee ka soo kordha arrinta xadhigga abwaanka waxaad kala socon doontaan baahinaha dambe ee telefishnkmm